السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام دمان أصحاب تقالي ملك سو دونك جوكتان كسو دو هذا الشانل ولا شين ما موانا يمركله برنامج هو برنامج في بلشة ما أنت نحن كهلنا عرين دق دقه وانين دق دق هو تا لما أنت نحن أنفع هو تا إن شاء الله هو خير عرين كمان تكالله وفان سنتين عملنا وآلد يدبات ذي dibaatadan yar iyo weyn ayay qosaysaa ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu ilaahay naga madoobeeyo inuu ilaahay inuu sharteeda naga qabto arrinkan waa arrinka ciladaha caafimaad ee aaladda laga la kulmo sida ma aragtay kansarka ilaahay ka magangalaynaa maadaama aaladdu ay wadato arrinka loo yaqaan radiation ama radioactive marka 7 kan waa ogtihiin saqiir iyo kabiir waxa lagu waashay telefoon telefoon kaligiis ma ahne waxyaabo badan ayaa keeno radiation ka dhalinyarta ma daneeyso dhag uma dhigta waa ogtihiin waalidiinta qaarna waxba kama ogo marka dad yar ayaa daneeyo ilaahayna kama gangalo sharta danger ka u leeyahay telefoonka ama mobile ka u leeyahay ama waxyaabaha kale guriyaha la soo dhigto ciladaha laga la kulmo marka waxa u sito xagga dangerka inta badan telefoonka waxyaabaha kalena kulley maaragtay kama yareystaan sida laptopka PC-ga guriga la soo dhigto printerka microwave-ta even radio-ga caadiga ah inkastoo 7-cam radio aanaba loo badnayn hase yeeshee waxyaabahan dhagaha ku dhacaayo radioactive ka wato durbaanada dhagaha dhibaato badanaa laga tabanaa maskaxda iyo nerfka ku jira madaxa oo dhan dhibaato badanaa laga tabanaa dhalinyartii waxaa la sheegay in maarta taa lafahoodi kala maroogmeen goobo ayna u dhalanin ay yeesheen madax xanuun fara badan ay tabanayaan dabeecadihii inay ka xumaatay cillado badan iyo dembiyo badan inay galeen maadaama ay aaladan u suurta gelinaysa wax badan marka ilaahay waxaan ka magangelinaa wixii shar ah xog waxaan saari doonaa du ilaahay raad inaan wax iska bedelno bal aan wax ka fahanno dad badan oo waxaa jira fikradu ay ka maqantaa laakiin haddaad information ka soo raadisaan wala mustaqbalka u baqa laheedan qof walba naftiisa inuu u baqdana waa muhiim qof walba naftiisa waa la muhiim dhammaanteena nafteena waana la muhiim radio active kaas dhibaatada uu u leeyahay jirkeena haddii laguu sheego waxa waaye qof walbuu baqan lahaa marka arintan breast cancer ka soo badatay waxaa aada loogu dhaliilayaa dumarka inay u dhaweeyaan xabadkooda ama uu xabadkeena u dhow yahay mobile-ka ama telefoonka naasaha waxaa ku jira special fat marka fat cell-kaas hadii loo dhaweeyo wax radio active ah dhibaato ku dhacdo dhibaatadaasna waa inay meeshaas inflammation ka dhaco hadhowna waa ma aragtay in ciladaas inay fat-kaas isku beddesho cancer marka lam yar ama nabar yar ee gudaha ka soo baxo oo tissue-ga ka soo baxo hadhowna markaas nabarkaas inuu sii weynaado oo ciladii cancer-ka uu keeno marka gabdhaha fadlanyaa naasaha la gashanin ama gabdhaha qaato sheyga jaab kale yaan telefoonka jaababka la gashani waayo ovariyahan waa saasoo kale asna aada u nugul yahay marka madaxii waa dhankii maskaxda naasihii waa dhinacii kale maaragtay breast cancerkii ovariyihiina waad aragteen marka raggii dumarba uma fiicno laakiin dumarka hadda waxaa aada cancerka uu ugu badan yahay special fada ku jira jirka haweenka uu ilaahay ugu talagalay special fat-kaasna waxa waa daciif ma iska celin karo radioactive-kaas ama radiation-kaas xaafadaha qaar runtii ciladahaasaa haysato oo durbaanadaas waaweyn ee maaragtay soo jiidanaya signalka loogu rakibay magaalooyin badanayna adduunka ku rakiban yihiin marka ayadoo already xaafadaadu iska aheyd meel radioactive leh haddana gurigii waxaa la sii dhiganayaa microwave waxaa la sii dhiganayaa mobile-yadii laptop-yadii ilmihii ipad-yadoodii iyo wax fara badanoo soo jiidaya signalka saas awadeeda jirkeena waxaa ku yimaada cillado marka
aabihii aa wato, hooyadii aa wadato, caruurtii aa wadato, xaafadiina waa ku yaalaa kor allana waaba aragtayba ma aragtay satellite waxba iska maraaya hawada. Marka adduunkii dhanaa wuxuu iska noqday meel radiationka ku badan yahay. Marka annaga uma jeedno, laakiin qofkii uu taabto wuu qalalaa. Waxyaabaha koowaad uu dadku ka qalalayaana waxaa kamid a fertilityga, ugxaantaadii rhythmkeedii isbedelayo, inay soo baxdo on time way adkaane, caadadaadii isbedeleyso, waxyaaba fara badan oo aan lasoo koobi karin oo ciladaa lagala kulmaa mobilka. Kuwii hore iyo kuwa dambena waxba isma dhaamaan, jugjug halkaaga joog waayo, kulli waa signalay soo jiitaan. Inkastoo weliba hadda aan saydya ka akhriyay, wikipedia oo kale aan ka akhriyay, kii hore inuu ka signal badan yahay ka dambe, oo kii hore aada usoo jiidanay. Afrikana waa aragteena umaleynaa kii hore weli hagaago, danyartoo dhan kii hore iska wadataa. Marka still waa isla meesheedii, waa un mobile, waa mobile, isku siiyana signalka usoo jiitaan. Marka annagaaba jecelba inuu signalkiisu haa yahay oo fuul yahay. Marka ma jeclin telefoon aan soo qabanaynin xaraaradda. Marka haddaa ognahay dhibaatadee noo leedahay, laakiin soo qababa lama dhaheen, isticmaalkiisana lama badsadeen aan dhahee. Marka caafimaadkii ayaa isticmaalayo, dhaqaatiirtii isticmaalayso, looyariintii isticmaalayso, systemkii wadanka isticmaalayo. Marka qof walba hadduu isticmaalayo, dadkii hogaamiyaha u ahaayeen dadkiiba ay isticmaalayaan, maxaa u maleynaya dhalinyaradii? Dhalinyarada waxba ma ogo, jacaylay u qabaan telefoonka wuu isku dilaan. Hadduu damage u geysanayo ama uu dhibaato u geysanayo mustaqbalkooda iyo caruurtay dhali lahaayeen lama ogo. Haddii caafimaadkoodii uu dhibaato u geysanayo, breast cancer iyo wax lamid ay ka qaadayaan ma ogo. Meeshaas way ku kayd garaystaan, gabdhaha qaarkood way u dhintaan. Reer Yurub oo kale haddii iskuulaadkay bilaabeen inay ka hadlaan, ay dhahaan gabdhayaa meeshaas la gelinin. Dhibaatadii lagala kulmayna waa dhibaato aada u halis. Warning badan ay bilaabeen inay dhalinyaradooda siiyaan, ay dhahaan iyay dhibkaan idinku dhicin, intii u dhimatay, intii u dhaawacantay soo qaadaan. Hadday dadkii u dhinteenna way ka sheekeeyaan, hadday u dhaawacan yihiin qofkii ballamiyaan, iskuulaadkii geeyaan, lacagay ku bixiyaan, qofkiiaa ka sheekeeyo, qalliimadu maray, dhaawacii gaaray, naafaduu noqday, ilmihii yararkaaha loo soo fadhiisiyaa, la yiraahdaa ka taxadira, filmaanay ka sameeyaan, ay shidaan, ay caruuraha u shidaan. Marka annaga laakiin caruuraheena ma kala hadalno, ma dhahno war jaarjiga asoo ku jira ha isticmaalinina, maaragtay ha isku darsanina headphone-ka iyo jaarjiga, sariirta hoosteeda ha gashanina, barkinta hoosteeda, saacado badan dhegta ha ku haynina. Marka annaga dhan inaa isbedelna waa muhiim, inaa iska yareyna waa muhiim. Anaa kamid a inta waqti badan isticmaasho oo ku tala jira inaan offline noqdo, waana aragteena umaleyna waayihii dambe hadda wiigagi la soo dhaafay offline-kiigaa badan. Intaasna waxay tahay inaana isticmaalin oon meel iska dhigo ilaa ay dantu i baddo, oo markaas aan maaragtay arrimahayga ka gudanayo. Marka telefoonkan dhibaato badanaa lagu sheegay, dad waxaa jiri ku seexdo, lasoo tooso, dabeecaddaasna ma layska jari karo, waa dabeecad aada u adag. Isticmaalkiisana waa lagu kala badan yahay, inaa iska ilaalinan dhammaanteen waa muhiim, maadaama caafimaadkeena uu ku jiro. Asxaabtii oo dhan isticmaalayso waaba lagu kala tartamaaba, anaa kaa mobile dambeeya, ama anaa kaa mobile qurxan, ama anaa kaa mobile qaalisan. Haddii la ogyahay DNA-geena ama maaragtay jirkeena dhibaatada iyo damage-ku u leeyahay, waa laga kala carari lahaa. Radioactive meelaha ay ka jiro ama uu signalkaas yaalo, waa ogtihiin gabamantiga calaamad u dhigaa oo ummadda uga digaayo. Dad dhar isbeshala qabaana galo, dadka kale hadday galaan dhibaato u leeyahay lafahooda, dhuuxooda, dhiigooda, dhimirkooda wax u fiican ma aha. Laakiin annagii ma naqaano 24 saac, waxaan sahlanay inaan dhagta u dhaweyno. Marka saasaa wadeeda, ilaahay baa wax og. Dad badanaa laakiin u dhibaato qabo oo ku xanuunsan amaba u dhintay. Marka maadaama dadku adduunka ku nool ay aada u badan yihiin, casriga la gaarana ay aada u jecel yihiin, runtii tala fara ka baxdaa meeshaan taalo, waxba lagama qaban karo. Qisaa dhacday hadda ka hor, reer Soomaaliyeed ee qabsatay
waxay isku dileenna wax kale maaha, waxay isku dileen jaarjigii telefoonka, walaalihii is dileen murmeen. Kadibna waxaa dhacday in hooyadii in loo dilo oo ilmaheeda mid kamid midigeliyo uu yiraahdo hebel adiga jeceshahay, asigaana jaarjigeyga siisay, asaana jaarji mar walba u gataa, oo hooyadii midi meesha ku geliyo hooyadii dhimato. Marka shaygan telefoonka dhibaato badan u keenay bulshada Soomaaliyeed. Waad ogtihiin gabar yar ayaan dhawaad in loo dilay Soomaaliya, oo gabar kaloo yar oo iyadana beebi ah oo ilmo dhalaya, inay telefoon waliba kuwii hore ah ay gabar yar u dishay. Dad badan ilmo laanaa lagu sheegay, infertility adagaa lagu sheegay, maadaama muddo badan ay isticmaalayeen telefoonka. Dad badan xanuunaadkii waxaa ku dhacay kansarka ahay. Marka lama soo koobi kara dhibaatada uu jirkeenna u leeyahay rag iyo haween. Marka runtii inaan iska yareyno aaladan, inaan offline ka noqono, inaan danaheena kala ka qabsano waa muhiim. Marka caafimaadkeena haddaanan u turin cidnoo tureysa ama cidna daryeelayso ma laha. Badi dadka ku dhibana waa dadka ayaga iska mas-uulka ah, maanta qaangaarka ah ee mustaqbalkooda, ubadkooda, caafimaadkooda, iyo ilmahay aayaha dhali lahaayeen hadduu Ilaahay yiraahdo ay u baqaan, ta kulle waa ayaga. Raggoo kale dhibaatada u leeyahay lama soo koobi karo, dumarkana dhibaatada u leeyahay lama soo koobi karo. Marka aaladan sida annaga nagu haboon haddiina lagala hadlo xataa ma fahmi karno, waayo wixii waxay u baahan yihiin in naloo fahansiiyo reasonka. Marka dhammaan walaalaha geli karo online research ku sameyn karo telefoonka iyo radiationkiisa iyo infertility-ga waxa iskaga wada xiran, fadlan raadiyo, because maanta waxaa la arkay gabar yar oo 30 sano ka yar oo ugxaanteedina ay dhammaadeen amaba ay kasoo bixi karin hogoodii. Marka cunto fiican oo nafaqo lala qaata, saacado fara badan offline ahaada insha allah, caafimaadkaasna Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu isi soo kabo uu kasoo dheelitirmo dhibaatadii gaartay. Waa ognahay dhibaata isgaarsiinay, waqti badanna cunto xunna waa cunaynay, radiationkana waana taabanayay. Marka mustaqbalkiina Ilaahay baa og wax maanta uu ku sugan yahay, laakiin ciladan rag iyo haween laga tabanayo xubinta taranka way soo badatay. Saddexdii qofoodba qof uu kansarka taabtaaha la yiri, waxyaabaha uu noo taabanayana telefoonka keligiis maaha. Waxyaabaha qaarkood waa guriga iyo waxyaabaha aan ka buuxinay oo soo wada jiidanaya radio active-ka. Waxyaabaha kalena waa cunto xumada. Marka haddaad cunto fiican qaadatid, caafimaadkaada ka fikirtid, runtii wax fiicana jirka lagala kulmaa. Laakiin haddaadan cunto fiicanna qaadanin, sidaada kalena ma aragtay aada isku dayacday, kolleyda jirka waa dayac maa. Marka adigiiba haddaad dayacanta mustaqbalka caruurtaada maxaa u maleyne. Marka dad badan waxaa jira maanta ilmo inay dhalaanba ku tala jirin oo dhalinyaro ah, janalka dad badanaa ku xiran. Marka dhalinyaro yaryar waxaa jirta 12 jiro ah oo maanta inay wax dhalaanba ay ku tala jirin. Laakiin hadday mustaqbalkooda ka fikirin biritoole, waaba mustaqbalkooda halis u geli karaa. Annaga maanta dadka waaweyn Ilaah weyna waaxid ee qaangaarka ane, caafimaadkeena inaan ka fiirsano waa u baahanahay. Marka research sameeyo insha allah, waa xasuusina iga tahay intii ku samaysan karta research insha allah. Luqad allaala, luqadaad si fiican u taqaanaan, geliya google-ka bal fiiriya infertility-ga iyo radiation-ka ka imaanaya telefoonka muxuu yahay, dhaawacna makuu lahaan karaa. Cuntooyinka haddaa u baahantihiin inoo fiican oo dhiigeen u fiican oo nadiifinayo, kulleyba waa cuntooyinka superfoodka ah. Gabdhahoo kale waxaan dhihi lahay sii qaata supplement hooyada uurka isku diyaarinayso. Waxyaabaha waxba waxay kasii fiican yihiin ee nafaqo ka xambaarsan tahayna insha allah qaata. Waxyaabahaas waxay kalay sameynayaan cuntooyinkan, waxay kalay sameynayaan inay jirka wixii toxin ku jirana ay kasoo kabaan, ay kasoo nadiifiyaan, DNA-geena damage-ka gaarayna inuu kasoo kabto. Marka cuntaba cuntada ay ka fiican tahay markii la qaato, damage-kina waa ka kabaneynaa, wasaqda jirka ku jirtana
way ka soo baxay marka insha Allah oo qeyr inta cuntadii ka fiicantay aan isku roonaano si fiican aan iskaga dhaqno waayo cuntooyinkan waxyaabaha lagu soo buufiyay oo cayaanka looga ilaalinayay wixina way xambaarsan yihiin marka insha Allah gudaha waxa ku jira Allah noo daaweeyo dhiiggeenna dhimirkeennana Allah caafimaad siiyo cuntooyinka sida keelka oo kale fadlan biyo qandaca ku dhaqa sida keelkan cagaarka ujeedaan waayo caleemihiisu isku laablaabmaan wixii lagu buufiyayna gudaha uga jiraan abalkoo kale waxa aad loogu ammaanay ama tufaaxa radioactive-ka inuu fiican yahay waxyaabaha jirka kasoo nadiifiyo ayuuna ka mid yahay green juice-ka kala saaso kale iyadana waa loo ammaanay wixii damage jirka gaaray inuu kasoo kabaayo marka dadan ku xanuunsanina broccoli-go kale shiita tufaaxo kalena sida idinku sheegay aad ugu fiican yahay marka lama soo koobi karo cuntooyinka u fiican jirkeena wixii damage soo gaaray oo free radical-ka ka yimidna kasoo caawinayo horaana loo sheegay cuntooyinka sida fresh juice-ka orange-go kale grape-ko kale blueberry-go kale sida maaragtay black seed oil-ko kale waxyaabahaaso kale free radical-ku ka caawiya damage-ka jirka gaaray oo kasoo caawiya qofba qofka kale intuu iskaga roon yahay oo super food ka qaatana runtii waa loo ammaanay inuu jirka uu kasoo caawiyo damage-ka gaaray marka cunto xumane runtii dadka horeyba u haysatay haddana waxaa gaaray radiation ay jirkoodi gaaray marka dhibaatadii isku darsanay marka anagu awalba cunto xumeen iyo anagoo hadda maaragtay waxyaabahan radioactive-ka oo aad u fara badan ka agdhow marka idaha qaarkood guryahooduba ku agyaala anteenadii ku kor rakiban dhibaatadaasna halkaas way ka taagan tahay ilaahay baa wax og marka bal isku roonaada xaafadahaasna dad ka bedela kartaan ka bedesha waayo mustaqbalka ma idin fiicno cuntooyin waxaa jiro loo ammaanay hormoonka sida maakaha oo kale maakaha hormoonka jirkaaga ku jiro maaragtay wuu la shaqeynaa hadduu low yahayna xoogaa koro kuugu soo qaada hadduu haa yahayna xoogaa hoos usoo dejina marka waa cuntooyinka balance gareeya hormoonka insha Allah rag iyo haween way isticmaali karaan marka insha Allah khayr qofkii raba maaka inuu qaato fadlan iska akhri container-ka ku imaaday ka bacdina maaragtay si fiican u qaado weed grass-ko kale waxaa loo ammaanaa jirka inuu nadiifiyo iyo splendorina-da tanna waa la ammaanaa iyadana waxaa loo ammaanayna inay maaragtay xataa du radioactive jiro inuu jirka kasoo nadiifiyo marka waxyaabaha superfood la dhahay oo dhan insha Allah qaata lemon-ka oo kale iyo spinach-ka oo kale ayagana waa la isku ammaanay markii combine la isku daro inuu jirka nadiifiyaan marka qof walba qofka kale intuu research ka sameeyo ogyahay oo cuntada oo superfood-ka ka raadsan ogyahay caafimaadkiisa uu ka dheelitir ogyahay ilaahayna noo dheelitiro marka haddii qaraar tahayna u sabra haddii ma aragtay aadan micnaheeda iyo dhadhankeeda ka helin u sabra maadaama mustaqbalkeenna uu ku xiran yahay iyo caafimaadkeenni marka waxyaabaha qaar nafaan noo geysi dhadhanka ma jeclin baamiyaha oo kale hadduu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dumarka aad u caawiyo iyo keelka waayo waxaa ku jira maadooyin fertility-ga caawinayo kansarkana la dagaalamo gabdhaha uurka isku diyaarinayo qajaarka cunistiisa iyo cabistiisa asxabitaanba aad u fiican yahay marka madaama walacu uu dadka qalajiyo oo maaragtay dry ka dhiga jirka wuu u fiican yahay dhididka runtii waa la ammaanay dadka dhidido wixii wasaq gudaha ka taabtaa kasoo baxo marka isku day inaad dhididaan haddaan dhididno wasaq badanaa soo raacdo maqaarka dhan wada dulduleelaa laakiin qof walbo dhidido waa inaa biyihii cabtaa haddana waayo haddii kale waa qalalee marka insha allahu khayr biyo fiican cabba oo idinku filan ilaa 8-10 koob oo biyo maalintii haddana dhidida si sokorta iyo wixii wasaq nagu jira jirka ay uga soo baxaan cuntooyinka qaarkood waa high fiber food waa cuntooyinka musqusha lagu galo
cuntooyinka qaarna fitaminsay xambaarsan yihiin, fitaminskaasi mineralskaasna jirkeena u baahan. Flaxseedka oo kale waxaa lagu tilmaamaa cuntooyinka gabdhaha hormoonkooda uunan maaragtay hormoonka inuun kusoo degdegin oo waqti dheer maaragtay maasha allah caadadeedu u saxnaato. Fixkay dhahayaan waxaa aada loogu ammaanay inuu jirka xayi ahaanayo, waayo hadda sabankan waxaa dhacday inuu qofku tabar darro badan dareemo oo dareemada ka yaraadaan oo lafuhu maaragtay ka xanuunaan ama lafuhu ay maaragtay garaacmaan, maqaarku inuu isbedelo. Marka waxyaabo aada u fara badana lagu sheegay fix inay leedahay oo nafaqo ah. Boodhiga la buraashayo anfacad badan uu u leeyahay jirka, waayo ma helno blood circulation, marka dhiigaaga markuuna xoog u dhaqaaqin maqaarkaagu isbedelaa. Marka saas aawadeeda buraashka jirka lagu hoolo aada u fiican yahay. Waxyaabaha kale oo jirkaaga lagu garanayo inuu toxin ku jirana hadii la hagaajiyo waxaa kasoo baxayo dead skin badan oo maaragtay toxin wato. Marka insha allah iska hagaajiya jirku inay nafaqo darro taabatay ama cillad taabatay maqaarkaa laga garan karaa. Marka fadlan maqaarkiina fiiriya, haddii ishaada qaban karin xataa miraayada sawir ha lagaa qaado, den sawirka soo dhaweyso, markaas waxaa arki kartaa cilladaha maqaarkaada ku yimid iyo nafaqo darada gudaha ka jirto. Bikos maqaarka wuu kuusoo waramaa, haddaad nafaqaysan tahayna nadiif uu kuu sheegayaa iyo inuu maaragtay dhalaalayo, hadday nafaqo darro jirtana wuu kuu sheegaa. Marka maqaarkaaga hadduu smooth yahuu dhalaalayo nafaqadaadu way fiican tahay. Haddii marka uu codcod ku jiro ama uu kalarkiisa isbedelayna waxbaa qaldan. Marka buraashkaasna insha allah karaasada dukaamada sida ebayda, amasonka ama dukaamada kale xaafadaba way gadaan. Toobista oo kale ama dhiigga marka layska keenayo kale caafimaad badanaa lagu sheegay. Cillada hadday jirkaada ka jirto oo caafimaad darro ah, dhiiggaas wasaqdah oo jirka ku jira in layska soo saaro waa muhiim. Marka haddaadan macaan lahayn, haddaad macaan leedahay, fadlan qofka ku toobayaan u sheeg, dhaqtarkaadana kala tusho. Laakiin ogaada waa daawo, dad badan oo isticmaaleena way ammaaneen, dhiiggii madoobaayo kasoo baxayna caafimaaday ka qaadeen markuu dhiiggaas laga soo saaray. Marka dhiiggaas dhaqaatiirta way baaraan, waxaynu ku arkeen toxin aada u fara badan oo radiation xataa uu kamid yahay. Waxay ku arkeen maaragtay dhiiggaas madoobaadka oo dadka laga soo saarayo. Marka research hadaa sameysaan, dhaqaatiirta dhageysta, dadka la toobo, waxyaabaha lagala kulmay dhiigagoodii, marka cuduro aan la soo koobi karin ayaa lagu arkay testigii dhiiggaas madoobaadka oo dadka laga soo saaray. Marka dhaqaatiirta kulli hadda way dhahaan waa good idea in laystoobo. Marka qofkii heli kara waaye, fadlan qof professional ah oo alaab fiican haysto oo experience u leh u taga. Laakiin qof mataa dhiigaaga korkaaga ha u dhiibin, waayo alaabtiisa xataa inay nadiif ahayna laga yaabaa ama si fiican ba uuna kuu suubinin. Waxyaabaha kaloo lagu garto radioga inuu ku taabtay ama radio activekaas inuu ku taabtay ama radiationkaas waxaa lagu ogaan karaa mataga iyo jir xanuunka iyo culayska jirkaaga dareemayo. Marka runtii haddaan ognahay cilada uu mobileka noo leeyahay waa ka carari lahayn, bikos maanta qofna isma dilaayo, adoo isdilay lamid tahay haddaad 12 maanta oo dhan isticmaalaysid. Runtii aniga hadda waxaa kamid ah dadka iska yareyn doono, maadaama wixii markii dhibaato lagu sheego aan runtii ka baqdo kana cararno, adinkana idinla sheergareeyo. Meel walboon adduunka ka joogna ilaahay hana ammaansado. Qof walba sababtiisa waxay noqonaysa ilaahay baa og. Laakiin ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inaan caafimaad helno iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Wixii dhib noogu jirana inaan iska dhaafno goori goor intee tahay, iskana dabiibno, waayo danteena ku jirto inaan isdabiibno, wixii dan noogu jirtana aan raacsano. Marka qofna ma rabo inuu gacantiisa isku dilo. Radio active kan ama radiation kan waxaa lagu tilmaamay
adoo isdilay inay la mid tahay. Marka maanta bud inaa qaadatid madaxa iskagama bajinaysid, laakiin arrinkaanaan sameynaynane waxay la mid tahay anagu isdilnay. Marka ma ogina jirkeenna guduhu ka gubanayaa, ma ogina unugyadeenna way dhimanayaan. Marka wax walba oo la isticmaalo oo hadda koronto ku jirtane waa laga helaa, hawo kala badnaadaane. waxyaabaha qaarkood runtii ma naqaano. markii la karinaayo cuntada oo kale, saliidaha markay dabka galaan toksina isku bedelaan. waxyaabaha qaarkood waa mashiinada aan timaha ku sameysano ama guriga ku xaaqano, nalalka noo shidan, waxyaabaha kasoo baxaayo oo dhan oo electricity-ga ah jirkeena dhaawac u leeyahay, annagana ma naqaano. marka wax noo sheegaana ma leh, qaas ahaan afrikaan hadaanayna wax noo sheegaaya ma leh. wixiina waa waxaan aada u jecelnaho maanta, sidii ma aragtay qafulkii nagu xiran. marka dumarka haddaa usoo noqdo, waxaa jira meelo aan la gelinin oo khatar ah. meelahaasna kow waxaa ka inaasaha. meesha kale oo muhiimka inaa iska dhaafna ay tahay isticmaalkeedii u dhaweynteeda waa maskaxda. fadlan headphone gashta haddii laga maarmi waayo, xataa headphone-ka gashta. maanta qofka sigaarka cabo waxaan ognahay inuu sambabada iska baloolinaa, qofka qaata moobaylkane dangerkiisa waa naqaanaa, waa asigoo radio active uu jirkiisa taabto, hadhowne kansarka uu yahay halis, ilaahan ka magangalne. marka bal aan iska ogaano, fadlan daqiiqada sii naftaada, research samee, qoraalo raadi, dhaqaatiir dhageyso, ogow cilada uu leeyahay maaragtay, bal soo baar adigaba. marka bokisyada moobaalyada marka la gadanayo ma ku yaalo halista uu leeyahay? mustaqbalka waa arki doontiin iyadoo lagu soo qoro, sida hadda sigaarkaba loogu soo qoray oo go-aan loo qaatay baakadka sigaarka in lagu soo qoray. wuu ku dilaa sambabaduu kaa dilaa, iska dhaaf haddaa awoodid, waana kaa gadaan, waana kuu sheegaan. marka moobaalkan waxaa imaan doonta mustaqbalka, ayagoo ku soo qoraan iska ilaali moobaalka ama iska yaray saacadaha isticmaalaysid. cuntooyinka noocaasa xataa isticmaal sida ma aragtay jirkaaga radio active-ka uu uga baxo. ilmaha oo kale mustaqbalka waxaa arki doonaa iyadoo nala dhihi doono ka yareeya ama hasiininina. age-ka hadda mobile loo ogolyahay waa 10 years, waa 10 jir iyo wixii ma aragtay ka weyn, laakiin ka yaraa telefoonada haystaan, saqiirka yaraa lagu dheeliyaa. ilmaha haddii laga qaado way ooynaan, waa aragteen ayagoo babyhay ma aragtay ku jiraan aalada ay wax ka daawanayaan. qaarkood way ku kor hurdoodaan markay soo kacaan mobaylkii hore ka raaraadiyaan. dadka waaweyn waaba ognahay, danaanka kala wadanaa, waxbaan ka fulinaa, dadaan kala hadalnaa, laakiin saqiirka muxuu ku ogyahay? marka haddana saasaa dhacday, saqiirkii yaraa markuu caloosha hooyada kasoo baxano mobaylkii uu ooyo oo haddana la siiyo, haddii kala caawi beri uuna sii xanayn. marka ilmihii caafimaad dara haddii ku dhaceyso, dadkii waaweyn ay ku dhaceyso, marka maxaa noo dambeeya waaye? marka insha allahu khayr. moobaylkaas dad badan oo halis geliyay, gabdho badanaa xanuunka naasaha u qaaday, oo maanta hadda dhibaato ay haysataa. wadamada yurub oo kale waa laga wada hadlaa, ilmaha waa looga wacdiyayaa, iskuulaadkaa looga sheegaa meelaha aan la gelinin, khatarta uu leeyahay, radiationku xambaarsan yahay, sida ma aragtay ay dadka ugu dhaamajoobayaan, laakiin aynan u ogeyn. laakiin annaga dhallinyarteena wax u sheeganayana ma leh, iskuul laga sheegaana waa yaryahay, annaga dhanaana ma aragtay arrinkaas aanan waxba ka ogeyn. marka ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inuuna ilaahay nagu tahluukeynin, oonu ku xanuunsanin, oon ku dhibaatoobin. dadaaba isku dilo oo jacaylay u qabaan loo dilaa. xanuunka uu nafteen u leeyahay haddaan ognahay, taasaaba dil noogu filan. marka shaqsiga dhacaaya humuuna dhaceen, gabadha ciladaha nolosheeda mustaqbalkeeda damage gaarsiinayane maaragtay ma u ogolaateen inay maaragtay halkaas cilada ay kala kulanto. marka naasahoo kale special fad ay ka samaysan yihiin ama fat cell ay ka samaysan yihiin, fatkaasoo maaragtay aada u nugul, haddii radio active oo taabtane ay cilad kala kulmi karta gabadha. arrinka kale waxay tahay markii jaababka hoose lagu qaato ovarian cancer in laga qaado, ilaahan ka magangalnay,
oo halkaas gabadha ee cilada ay ka hesho amaba ugxaanteeda ay damaj garoobaan. Marka xagga ugxaantana sanadkan waa lagu dhiban yahay, waad ogtihiin, ama maba soo baxayso ama haddii kale waa damaj. Marka runtii ma lagu sheegaayo, iska yaree telefoonka ama mobaylka, iska yaree isticmaalkiisana lama dhahaayo. annagay nagu xiran tahay inaan action qaadano oon iska joojino iyo inaan hidi hoobalay camal usii wadano. marka insha allahu khayr. aniga maamwaan ahaan waxaan ka mid ahay dadka hadduu ilaah yiraahdo iska joojino ee mustaqbalka isticmaalka telefoonka faraha badan leh, saacada aada u fara badanne offline aan ka noqon doona insha allah. marka dhammaantiin waxaan idinla jeclahay, wax idiin wanaagsan. ilaahay waxaan ka rajaynayaa arrimahan xaafadaha lagu soo badiyey inay ummaddu ka hadasho oo magaalada meel ka baxsan signalka la dhigo. marka ayaguna waxay ku leeyihiin haddii laga bixiyo xaafadaha dadku ma helayaan mobile signal, saas daraadeeda xaafadaha dhexdooda loogu sameeyey. laakiin waa radiogii oo maaragtay ku kor yaalo. marka runtii xaafado badanaa dhibaatadaas ku qabo, dadka ku noolna dhibaatooyin badanay kala kulmeen. marka mudaaharaadyada laga sameeyo oo laleeyahay xaafadaha nooga daaya waa aragteena umaleyna, especially wadamada yurubka afrikada. laakiin dadku ma ogo dhibaatada uu maaragtay radiationka leeyahay. marka inuu dadka qallajinaayo iyo side effectiga uu leeyahayna ummadda lalama sheergareeyo. marka antena lasoo wadaa, signal fiicana la helaa, mobaaladii dhan way wada dhaqaaqayaan, aaladiiyaa si fiican loo helaaha, ummadda loogu xayeysiinaa dhibaatada uu u leeyahay family life-ne ma la sheegaayo. marka wax badan oo soo jiido signalkaasna guryihii noo buuxaan, ama ha noqdo satellite-kii ama radio-gii ama TV-gii ama wifi-gii guriga yaalla iyo waxay rabtaba ha noqoto. dhalinyartana waad ogtihiin warjirkiina ka daaya laguma karo. marka gurigii hadduu buuxo, mustaqbal fiican iyo caafimaad dheelitiran loo baahan yahay. gacanta aan ku hayno xaafadii uu dhinac uga rakiban yahay oo maaragtay durbaanadiisa ay ku rakiban yahay, xaggee looga badbaadaa? Waa baabuurkaa gashaa, dadka saaran way wada wataan, dukaankaa gashaa, ummadda ku jirta way wada wataan. meel walboo tagta ma ka carari kartid, waa lagugu agshidaa waana lagugu akhaayaa. marka wallaahi dhibaato badanaa ka taagan, ilaahay baa wax og. mustaqbalkana waaba soo socdaa asigoo casri ah. dadkana waad aragteen hadda se iskugu faanayaan, ma sugi karaan noocba nooca ka dambeeyo. lacagtuu raba ha ahaada way gadanayaan. intaas waxawaaye waxay rabaan sheyga ugu casrisan inay helaan. marka sheygiina ma ku qorno, iska ilaali, dhibaatadaasuu kuu leeyahay. intaasoo saacadood ma aragta hadda isticmaasho maalintii, muddo kadib saasuu xaalkaagu noqonayaa. marka ilaahay ha noo kaalmeeyo, kolley annaga dhana isticmaalno. muslin iyo gaalo waxaan u maleynayaa in laga simaya isticmaalka, saqiir iyo kabiir in loo kala ordaayo. marka saqiirkaaga yaroo beebiga haddaa u dhiibtid, de kolley dowladdu kuma ganaaxayso, waalid mas-uuliyadiisii gabayaa tahayna ma lagu dhahaayo. marka waa adigii nasiibkaaga iyo saqiirkaaga yaro waxaad kala kulantiin. annaga dhanna saasaan maanta mas-uul iskaga nahay. sharciyo inay soo baxaan mustaqbalka, mas-uuliyadeenna wax ka sheegaya ma caafimaadkeena inuu ku dhaawacmaayo noo sheegaayo macquul, laakiin maanta wax kuu sheegaayo ma leh. waxaan ognahay radio active-ka markii loo dhowaanayo, dadka u dhowaanaya inay ka xirtaan dhar special ah. laakiin sida aan ugu dhownahay oon inaan uur u yeelano, inaan u dhalno, iyo inaan ilmo u korsano u rabno, radio active-kiina aan ugu dhownahay khatar waa, isma laha, isma gasha labadaas. marka ilmo caafimaad qabana inaan dhalno waa rabnaa, inaan ilmo dhalnana waa rabnaa, mobaaladiina xabadkaa gashanaynaa, overiyaha u dhaweyneynaa, naasiyaa u dhaweyneynaa, maskaxdiiyaa u dhaweyneynaa, caadadeennana inay qalqalanto ma rabno, ugxaanteennana inay dhaamajido garowdo ma rabno, inay soo bixi weyso bil walbana ma rabno. raggana waa nala mid, inay cillad la kulmaan ma rabaan. marka fadlan haddaad wax nabara jirkiina ku aragtaan, dhaqtarka u taga, waayo nabraha qaarkood cudurkii xumaayo isku bedeli karaa.
ilaahay aan ka magangalnay. Dad badanaa u dhinteen, dhalinyaro badanaa intay qarsadeen nabarkii ka xishoodeen inay xubintooda ay wax ka sheegaan ama ay dhahaan nabarkaasa ay haayo. Hadhowna gabadhii nabarkii wada qaatay la ogaaday, hadhowna nabarkii uu noqday nabarkii xumaa, kadibna ay gabadhii u dhimatay oo la yidhi waa too late. Marka fadlan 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 ha gelinina xubintiina tarankana, ha u dhaweyninina xabadkiinana, ha u dhaweynina. Arrinka kale oon dhagaha gashanaynana headphone u wareegsada, dhagta toos ha u gelinina, xijaabka hoostiisa ha gelinina, iskana damiya wifi-giisa habeenkii markaa seexanaysiin, offline ka noqda. Maalintiina haddaa heli kartiin saacado badan offline ka noqda. Guriga aan ku noolnahayna fadlan daaqadaha loo furo. Reer Yurubo kala ad xiliyada qabowgaa ku jirnaa, saacado badan guryaha lama furi karo, laakiin isku daya bal inaad daaqadaha wax yar guriga u furtaan. Saacado badanna inaad dhagta ku hayna maaha. Marka insha allah oo khayr, qof walbu heli karaa haduu ilaah yiraahdo haloo soo gato headphone-ka asigoo toosa dhagahayaa la saarin, taasaa sii daran. Haddii aad heli kartaan, mar walba waxaa isku daydaan inaa maaragtay muudka gelisiin gruubyada iyo websiteyada aad ku xirantiin, waayo markuu signalka soo dhacbo activekii wuu kuu soo dhacaa, marka ma kuu fiicno. Waxaa lagu qiyaasaa inuu ukun ama baad uu karkarin karo radio activekaas, laakiin anagu isheenna ma qabato. Marka waxaadan ishaada qabanaynin annaga wax weyn muu aragno ama wax damage keeni kara muu aragno, waad ogtihiin. Dhammaanteenaa ka siman. Dhalinyarta ku seexatoo kale, please habeenkii iska xira signalkiisa, hana soo dhaweysanina. Marka xoogga aan saarno inuu naga fog yahay iyo inuu off yahay, laakiin waxaan ogahay dhalinyarta oon aniguba ka mid ahaay waagii hore inaan ku seexan jiray asigoo on ah, laakiin waayahan ma sameeyo. Dhagtana toos uma saarto, headphone ayaan u isticmaalaa. Headphone-kaas haduu iga jabo, runtii ma jeclaysto inaan dhagta saaro. Marka headphone-kiisa iyo asiga isku xiran yihiin maanta oo dhan. Haddaan isticmaalaa headphone-kan ka isticmaalaa, asigana in yaraan korkeyga ka fogeeya ama mara yaraan iska xijiya ama shay yaraan iska xijiya. Marka ilaahaanse ka magangalayna inaan dhibaato ku arkin. Waa hubaa inaan dhammaanteen isticmaalno, siyaabo kala duwan u isticmaalno. Qaarkeen shaqadeenuba noqday oo waa ku shaqaysanaa. Dhalinyarta oo kale waxaan ognahay inay wax ka bartaan casharadoo kale ay kala soo baxaan aaladda. Marka lama soo koobi karo siduu nolosha u howl fududeeyey, laakiin dhibaatada nuu leehayna meeshay ku jirtaa. Marka haddaan maskaxda ka shaqaysiino oo ilaahay yiraahdo marba marka ka dambeeyo, waa inaan wax ka barana dhibaatadiisa iyo dhibaatadu noo keeni karo. Ilmaha yareerka guryaha noo joogo, aan xoogga saarna inaan u sheegno cilada iyo sidaan ugu diideyno ama uga ilaalinayno. Marka insha allahu khayr, haddii xataa ay gurigu yaalo ipadyadoo kale, xiliyada iskuulka la xiray oo kale, ilmaha haddii la siiyo waa okay. Xilliga iskuulka furan yahayna la yiraahdo maya. Laptopku kala de isticmaalayaan xilliga casharka ay ka shaqeynayaan, bas xilliga kale laga laabo, waayo ciladiisa way badan tahay. Annaga isticmaalayna mobaylka saacado fara badan inaan ka noqono offline, ilaa maraan danka leenahay maahane. Meesha aan ku kibgareyneyna ama meesha aan gashanaynane waa inaan ka fikirnaa inayna noqonin meel xubinta taranka u dhow, rag iyo haween. Sababta oo ah dhibaato badanaa lagala kulmay oo xubinta taranka maaragtay dhibaato ku timid ah. Arrinka kale waxay tahay safety-ga. Waa aragteena umaleynaa kilibyo badan oo xagga YouTube-ka yaalo, dad ayagoo fiirinayo meel ka shalwaday, iyo dad lagu yiri damage badanaa xubinta taranka idinka gaaray, oo xagga dhakhtarka uu usoo dayriyay, oo gabdhihii lagu yiri dhibaato badanaa gudahaada ka jirto. Reasonkiina xataa aan laguu sheegaynin. Maanta aad u tahay infertility-gaaga oo maaragtay maanta u badan yahay, oo maaragtay aadan waxba u dhali karin oo lagugu sheegay. Marka siyaabo aada u fara badan
ayaa cilad lagala kulmay maadaama uu fan yahay oo dadka ay aada u jecel yihiin mustaqbalkoodii caruurtoodii caafimaadkoodii kulli dhinaca lagu kuusay aada loogama hadlo aadna ma aragtay layskuguma taxluujiyo. Laakiin waxaan ognahay intaasoo qofood inay sanad walba ay cilada infertility-ga la kulmaan ama xagga dhasha dhibaato kala kulmaan amaba loo dilo mobaylka daraadiis loo dilo amaba ayagoo isticmaalaya ay shil galaan ama ay meel ka shal wadaan. Ciladaha lagala kulmo markay noqoto mid adiga kuu taalo oo xagga ma aragtay caafimaadkaaga ama xubintaada taranka ay noqoto, runtii waa mid inta badan aan aada u saarno cunto xumo, laakiin ma ku fikirnay inuuna taabtay radioactive-kan, radiation-kan, mobile-ka ka yimid ama aaladda ka yimid ama durbaanadan xaafadihii ku rakiban ee korkeena saaran, ma ka fikirnay. Marka cunto xumo iyo radiation marka isku kaa taabtaan, ilaahay hana deysto, laakiin jirka wuxuu halis u yahay inuuna jirka tarmin uunan ilmo kala dhalin iyo inuu jirka daal ka bixi waayo iyo lafa xanuun ka bixi waayo ama ilmihii la qaaday inay cilado lagala kulmo ilmihii soo dhacaan ama ilmihii inay maaragtay dhiig un ka socdo ama ilmihii inay maaragtay diyaar maynin inan maaragtay ilmihii ina noqonin ilmo active ah. Marka sanadba sanadka ka dambeeyo cilada aada u fara badana adduunka lagala kulmay. Marka dhaqaatiirta qaar iyo scientistka qaar waxayna leeyihiin adduunka dhanaa pollution ah ama hawada dhanaa xumaatay, daas waaye gabdhihii la curanaynin, daas waaye maaragtay wiilashii aynan uur loogu qaadaynin, daas waaye maaragtay adduunkiya wuxuu noqday polluted oo maaragtay hawadiiya xumaatay. Dadka qaarna waxayna leeyihiin cuntada la qaataa bug ah oo buufis ah oo nafaqadii aan maaragtay runta aheedba aan lahayn oo cunto baasoo beenbeena waa. Ilaahay baa wax og, laakiin annaga waxaan awood u leenahay ilaahay ka sakow inaan annaga caafimaadkeena ogaano mustaqbalkeenana aan u fikirno sax. Marka saas aawadeeda, bal wixii annaga xaggeena soo maro oo caafimaadkeena quseeyo aan wax ka qabano. Marka heerkii waa la wada gaaray, meel walba adduunka ka joognana mobile la wada ordaynaa ama iPad iyo wax lamida oo aaladii inaan ku jirnaa rabnaa, laakiin meeqa saaca maalinta ku jirnaa? Kow, maxaanse qaadanaa oo cuntooyinho oo naga soo kabaayo damagekii DNA-geena gaaray? Labo, maxaan sameyneynaa mustaqbalka seen uga fikirnaa? Dadka qaarkood hadda maandhowta abaaye soo wacday waxay tiri korkeyguu saaran yahay maadaama aan la hadlaayo iyada oon kala hadlaayay dhibaatooyinkay tabanayso maxaa keeni karo. Waxyaabaha aan ka hadalnay radiation-kanu kamid yahay oon ku dhahay bal ka war xaafadaa degantaa, markaasay tiri guriga korkiisuuba saaran yahay, waa u jeedaa tiri daaqada markaan furo saasa ugu jeedaa, gurigeena gadaashiisu saa ugu yaalaa. Marka gabadhana waxay tabanaysaa xaafadaas markay degtay inay cilad caafimaad la kulantay, caafimaad darro ay la kulantay, sida madax xanuun fara badan, lafa xanuun, daal, caadadiyo maaragtay dhibaato ku hayso, nervis fara badan. Marka abaayada nafaqay ay rabtay nafaqo fara badan oo qofka dumarka caawinayso, laakiin arrimahaasoo kale ayagoo korkaaga saaran yihiin, caafimaad darradii waxway ma ka bixi kartid, waa ina xaafadii ka bedelatid oo tagtaa xaafad signalkaas uu ka fog yahay, adigana aad jirkaada ka yareysaa kan aad mobaylka aawadatid, cuntadii nafaqada laheedna aad qaadataa ee kansarka fight gareyneysa ama la dagaalameysa. Marka ilaahay ha noo kaalmeeyo, waxba ma ogin. Fadlan qof walba oo research samaysan karo research sameeya, cuntooyinka xataa kansarka la dagaalama barta, si joogta oo isticmaala. Haduu ilaahay yiraahdo signalkan oo radioactive-kan aan iska yareyno, ani kolley waxaan ka mid ahay dadka aada u isticmaalo, laakiin kolley waa aragteena umaleynaa maalmahan oo dhan saa idinku sheegabo offline-kaygaa badan doono haduu ilaahay yiraahdo. Marka insha allahu khayr, hadda iima diyaarsano, laakiin nambarka aan ka shaqeyn doono xataa wuxuu noqon doonaa nambarka caadiga ah oo line-ka caadiga ah oo ka guriga.
si mo maaragtaan mobile kan bil u damiyo on system kiisa uga baxo ilaa inaan shaqeynayo on markaasaas ku soo galo system kan saacado yar un shaqeynayo maahane inta kale waxaan ku rajo weynaha inaan iska damiyo marka sababtoo caafimaad darrada timid daraadeed marka meel walbuuna yaalaa maaha midka gurigeyga yaalo un halkan sheena maaha intaasoo sheeya taalo runtiina xoogaa saaraa inaanan maalin walba la wada shidin inta ipada guriga taalo inta laptop guriga taalo tv-ga xataa saacado badan inaan la shidin samarkoo kale ama xiliyada kuleelka in daaqaduhu ay waqti badan furan yihiin oo guriga hawo badan soo gasho marka waxyaabahaasoo dhan waxaa u sameyneynaa cuntooyinka noogu fiican u qaadanaynaa bal ilaahay hana ammaansadee inaan xoogaa maaragtay rajadeennu ay fiicnaato haddaa sii raadisiin ood ogaataan damajku jirkeenu u leeyahay waa hubaa inaa walwalaysiin caafimaadkiinana u walwalaysiin mustaqbalkiinana aa u walwalaysiin intaa ka naxdiin intaa islaamana aad la jeceshiin iayaguna iska daayaan wayna noo fiicantaa annaga dhan inaan iska dhaafno cunto noo fiicanna aan qaadano kana taxadirno marka meelaha jira hadda UK oo kale la sameeyey oo dadka aalada xoog u isticmaalo ay tagaan oo lagula soo hadlo runtii marka waxa lagala hadlaana wax kale maaha DNA-gaagu dhaamijeynayaa cudurada sida kansarkoo kale halisaa u tahay qaado home remedy-gan ama cuntooyinkan u fiican jirka looga nadiifiyo radiation-ka qaado hadda kadib subafood cun waxyaabahaas waxaa qofka loogu sheegaa wax kale maaha maadaama dadka qaar ay ka shaqeeyaan office ay maantoo dhan aalada dhex fadhiyaan dadka qaar inay mobile-ka ay ku shaqeeyaan ama ay dad badan la hadlaan sideedoo kale dad badan aynan aalada aynan wax weyn u arkin oo gurigii uu ka shidan yahay tv-gii laptop-kii ipad-yadii wixii oo dhan oo wada shidshidanay caruurta ama reerka isticmaalayaan inay dhex fadhiyaan maantoo dhan daaqadahana guriga uu xiran yahay marka hormone issue imaaday caafimaad dara imaatay madax wareera imaaday caado qalqala imaatay lafa xanuuna imaaday marka waxaasoo distressa imaaday waa in laga wada hadlaa cuntooyinka jirka u fiican ee hormoonka u fiican ee dhiigga nadiifiyo ilaahayna ha noogu dara daawo marka cuntooyin badanaa dhiigga nadiifiyo jirka u fiican annaga noo fiican mustaqbalkeena u fiican iyo maaragtay fertility-geena yes way qaraar yihiin wax macmaaha laakiin waxtar badanay jirka u leeyihiin waxa kaasoo baxo oo wasaqa oo dhidida oo calooshaada ka imaado kulli waa arki doontaa waayo maadaama cuntadan waxtar noo leedahay wasaqay soo saaree marka wasaqda markay soo saartay kabacdina waxay ribergreyne ama waxay kasoo kabee dhibaatadii gaartay iyo damqashadii gaartay systemkaaga d n a-gaaga ama immune systemkaaga ama difaacaaga jirka oo damage garoobay ama maaragtay shaqi gab ku dhacay way caawine laakiin adigana dhadhankaas waa inaa u dulqaadataa siyaabihii kalena waa inaan sameyno oon ka fogaano wixii cilad keenayo marka insha allahu khayr asxaabi waa idin jeclahay fadlan aan ka taxadirno arinkan aalada aniga kolley waa arki doontaan haduu ilaah yiraahdo saacado badan inaan mar walba offline ahaado marka qaarkood maalmo inaan offline aan ahaado sababtoo ah damajkii haddii aan bartay ciladihii ka imaanayana aan kuu aqaano waa ku qasbanaha marka inaan fulay noqdo oon cabsado ilaah laga baqdaa oo waxaan iska kala yareyno midada kale familiya ahay caruura ii joogto aniga haddaa isticmaalayo ilmihiina way isticmaalayaan wixiina ilmihii damajkii uu leeyahayna aniga haddaan ka baqday ilmahaygaaba iga sii daranoon ayagana u baqanaya adinkana saasoo kale fadlan ilmaha yararka ayaan lagu cayaarsiinin yaan loo dhiibin una sheega intii hadalka fahmayso oo hadlayso dhibaatada uu leeyahay cuntada markaa ka bedelaysiina u sheega cuntada habkay ugu fiican tahay jirkooda iyo anfacadda ay jirkeena u leedahay marka insha allahu khayr haddaa anoo offline ay aragtaan saacado badan waa anoo aalada ka maqan radiationkiina ma aragtay ka gembistay marka insha allahu khayr mustaqbalka numberkan ku shaqey doono waa numberkii laynka ahay oo guriga dhililow dhililow
هلا مي مقلي سوا فانت مركا ان شاء الله اصحابي كاسان وبدلي دونا انتوين كانان ادين سو قادن وانتوين كان نفقده ان حمبارسن جيرك لو نظيف صدو مركا ان شاء الله خير من والبو ادين كجوكتان عافي ماذا ايدي رجينا ان طبعا تدي كفي عنتها عافي ماذا الله ايدي كدرو ان شاء الله خير الهي انا قدن هن حفيدو ارين كان آلد فضلا فضلا ريسيج قسمايا سو اوغادا دباتده اي نو لادهي حدنا اوريدي وادراني دباتوين بدنا نجركيني كدراني مركا الهي وحان كرجينا انو نعودركو حماي نغو نقونين ان اوركي يقادي سي سي يو المهي يو فول تايم انان ودنو اما فول تايم عنده فول تايم انان اوركي قادنو انين علاد نوغي امان قبدها خاركود ان اوركي ويقاق يرقودو هودي كسو دلمايان إلا ده حسن ووح انجيرك كجيرو إيا السبب وحي قران وحواي ولما دافاي وإنا قادنا قدرته لكن وإنا اسكرونا عنه انت في عنا قادنا جيركينا نعنك ورقبنا مركا دمانتي وإذ سلام مايا دادان آدو جعلها جنل كحيران السحاب آدو فربدنا جنل كحيران كليين وإذ جعلها قير بدنا إذي رجينا يا فضلا عافي ماتكينك ورقبا وحيابها بالودة هو كلا عيون فائدة ملها مركا ان شاء الله خير ما انت جاني سايسنا غفل بنتو نوليو جاني سايسنا مركا الهي درتيس جركينا ان وحفدنا وحين وهبون ان عنا عبنا عافي ما نكوي كو عيش الله نغيالو مركا ان شاء الله خير بل ارين كان ان راديشن كا ام راديو اكتيف كا كي ما انا الد صاحبيالو ان وفرسنا غور اي غور انت تهن او حكا قبنا دو اله يرادو انتوين كانان ادين سو ديغن و انتوين كلي ما ارت نفق حمبارسن لكن او فيرسد جيركينا هداد وحنون وحساسي وحاي نبر اي دي كسو بخاين ا كوليدين فضلا اسك جوجي هدا عافيماتكين او كسي فينا دني قاتا ان شاء الله خير دمانتين و السلام ميل كستو ادونك كجوكتان إلهي وحايديك رجينا يا عافيماد أرين كان دير ذا يكي مد آلدنا إلهي ربك رحمنك هنغا قبتو إلهي نمعركتي كويكو حنوصد إلهي نغميالو مركا كلي أدونك وردن وإسكو ديگويان قاساهن رير يوروب آد أي ديگنيما وغبحنايان لكن أنغا إنفرميشي كنمو ذا جارين مركا إلهي وحايديك رجينا دلن يرتين إنين ننكو حنوصنين إنين ننكو دمقنين ما شاء الله دولكينا قروح ذا بدن إلهينا بدن نهلو غيالو داد كينان الله كيالا داد عافي ما تكودو ديلي ترينيها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.